qoysaska halkaasi degan ayaa waxa ay nooga warameen noloshooda. Walaal, waan dhalaaya. Waxba ma arkayo, waan faramaranahay. 22 gub igu waala. Ma leeshan 22 dagaalkiisa ka ayay igu waash. Awood, alla awoodan ku dabiiban waan way. Naftiisi baba nimka qaalana walaana la taagana. Taankiga biya meel intaana muslimkii ilaahay ka jirsiyay iyo qutumiya ku mahadiya. Dee waan arkaysana waan baahanahay. Kawar noloshiina qud maalmeedkiina sabahasha. Wallaahi billaahi dirq baan ku helaa. Ilaahay bay igu ognaana 13 tabsaar. Mirad bariis way yaalaana gunta jooyad kaga jira waxa la waxaan ku karayo. Ayam way. Inan ka yar xaaska ay inan kaas garanay ila jaaro maalina u soo hela maalina u soo iyo toddobadiisiba u daacad lay u ka dhaxjay fagaadiga. Walaa ta ka. Wuxuu shibaan lay biyi baan lay qudradii lagu darayaan lay.